السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ده هذا القصو ده هذا برنامج كنا ما أنت برنامج كنا وحوك السبسيني مثل كل علىها حلقتي ستة طبعا إيلوات وحلقة تول الصباح هذا حلقة طبعا إيلوات وحياة فربضا أنكو أركينا وحما سدلة حدي أنكر إنك كتا تاوان وحياة بها أنكو أركينا وغرانت وحنا أركينا شنقول إني معناها بورة كده هذا بورة سنة وقدم بيان أذي وحي يسويسا إني عنك لشو أنك قدبنو ninkii tolka ahaa meesha jooga abiisu ogaanaya wuu ugu maanaya adii aabahaana waxa la sheegay xalqadan inuu dhimanayo aan ka sii gudubno waxaan arkaynaa in Yasmin iyo Drug isku maanayaan macnaheedu xiriir uu dhaxmar rabo daawad yar inta inkaba dambe rabo inaan idin hordhaco fadlan hadii ay tahay markaa ku wareysa aad soo booqato waxaan ka xusanayaa inaan subscribe ino saarto laakiin aad nuu dhiirigeliso mahadsanid hadaba aan sii gudbi galna barnaamijkeena maanta xaqadu waxay ka bilaabanaysaa wajidii hore gidaal ayaa la soo celiyay xogo waxaan arkayna waqtiga meenha Acid Drug iyo Nathan nibaad lagu macaw ay surtaagan yihiin marka nibaad ay soo seenayso xilada gowda way caaso xawaas ay leedahay Drugna asoo ku qeylnay Acid way ka xanaaqaysa wajidii xigan waa wajigii oo Nathan ku lehed oo miiska dhicisay Nathan ay wada qeylnay hadalo farabadan ay istaafsanayeen ugu dambani ayagoo iyadoo qeylnay soo sii socoto ayaa gid lugta u galaya meesha ay naga sii dhacaysaa marka xaakif ayaan arkayna asagoo macnaha muqaayad imaaday shanguul halka jirta aniga baa hayaa saxaas uu leeyahay marka qeyla ayuu dhankaas kale ka maqlayaa oo naagta oo goonol lahaa ayaa qeylnaysa waxay maqashay macnaha shanguulna meesha ka dhacday ay dareentay weyna qeylnaysa xaakifna uu imaanayaa asagana macnaha وقبنا شنقول تلفن أيهن وحاية ودبن وحا قاذايا أرهان إيجو بيرك إتكسيا قاذايا استالك أنا لوسي وضايا مركا استالكو على اسكو مانايا عمار تدبضنا يا ماناي مركا وحاليها ويدشة عنو قايدشة آن كسي قدبنو نينكي أحمد الماس لغو مغا حابي أسكنا معناها وحي اسكو ديا ويلكيس عمار إن أو سوري بيستو وحاوا أو جعليها نسيو معناها قرب كيس أتاكنا هذو hadaba waxaan arkaynaa Axmed Ilmaas inuu rabo in uu Umar ku soo celiyo maqaayadda uu ka shaqeynay ee ka bursay naqta lagu magacaabo Axmed Ilmaas kuna soo amartay in lagu buriyo Aakif marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku soo celiyo shaqada Umar waa sida wuxuu sheegay markii hore Suzanne kadibna waxa uu sheegay oo dambeyn Umar shaqada lagu soo celinayaa intii xalqada aan ku gudbi jirnay waxaan arkaynaa macnaha Yasmin iyo Umar oo aad isugu badan danka kale ta asi ayadana kor ay ka eegaysa mar ay wada shakasanayso sawiraan meena sawirka cunu gal la istusay ay asi waxa leedahay bal fiiray sifood ay isku fahmeen anigana waa kana inta ay taagnaa kaligii waxa waas ay ku leedahay marka hadal murmurgo ay mana ay leedahay oo Umar ay u maseereysa in macnaa Yasmin ay kala wareegto hadoo maxaa lahayay eedo si saata ay dirug hor imaanaya eedan dirug way buuxna qinta maxay la hoodiis ay la saftay wuxuuna ka dhigay Aasi qof qaldan oo ku qeeliyay marka Drug eedana way saalinaysaa wayna sii tagaysaa ninkii beerka lagu magacaabay sawiraanta ay la soo qaadaya saaxiibtiis ABK ay soo qaadaysaa cunuga waa loo keenaya adigu farxaya cunuga aad u qurxoon xawaas ugu leeyahay marka habeen ayuu soo dhumaanaa oo wuxuu u maanaa guriga Uljaaniyo cunuga waxa dheenaa Uljaan iyo marka ABK wuxuu kala cunuga isoo qaal mar waa fiirina amaliyay inaa qabtaa rabaa Uljaana uu sheegay sawxada abigeer beerka ma aan kana soo saaro amna ilaada way qaaday saxanuga way u geynaysaa asagana xogo oo qoslo farxa kadib adu xaqiiqinaysa shinkul anigaaga aaba waxa sabab ku leedahay qeynaysa marka abig beerka xog leedahay iska bax aniga qaadaysa aniga ma hawso qaada xasa ilaa uu qeynno abig aan ka sii gudubna hadaba waxaan arkaynaa in Aasiya markaan xitaa lagala wareeyo Drug maxay leey aan waxa isku beddel yihiin naagtan Yasmin lagu magacaabo waxaasna waxa ka dambeeyay hooyadiisa nabaad lama rabto Aasiya oo xilada tan faqiir waa oo waxaan rabaa Yasmin marka hooyadood maxay Yasmin hooyadood ay u tageysaa oo isku fiicaysaa samal waxa ay ku leedahay marka labadooda meel ay isku raaceen labadooda waa saaxiibo kulay laakiin wax xiriira kama dhexeeyo balse waxay badan tahay in macnaha arrinta la bedeli doono xogo yar
sida beerka iyo bike la soo galiyay camal la soo dhexgelin doono masiir yar. Beerka iyo bike muddo ayay kala xanaaqsanayeen oo masiir ay ku dhex jiray. Dadkan saasoo kale ayaa la soo dhexgelin rabaa sida ay la tahay oo Yasminta darteeda. Xitaa dhanka Cumar way ugu jirtaa Aasiya noloshada haddii la dhaho, labo dhinac ugu jirta Yasmin oo way ka masiirinaysaa Saaid. Ayadana marka waxay la sheekaysanaysaa habeen Yasmin maahan Leila iyo gabar lagu magacaabo Afra. Waxay leedahay aniga waxaa jiray walaalkaleeto oo iga weyn magaciisa Qadiir ayaa lagu magacaabi jiray. Waxaas ay ku leedahay waxaan ahay famil dhammaystiran oo aad jecel nolosheena u qurux badneyd, inkastoo ay faqri ahayd zaad ay u qurux badneyd. Camal waxaas ay ku leedahay ugu sheekeynaysaana haddaba aan kasii gudubno. Ninka saarba lagu magacaabayay Afra ayuu imaanayaa, gadaal ayuu imaanayaa, waa ka nixinayaa marka taleefanka ayaa ka dhacaya. Afra marka taleefanka ayaa joogsa, waxaasay ku leedahay asagana wuu kasii soconayaa. Marka adii ugu dambeyn iyadoo meel ku oyneysa ayaa Uljaan imaanaya, taleefankii waa laga joojiyey, taleefan ma isticmaala ku leedahay. Asagana waxay u keenaa taleefankii hadda ka hor oo fiidiyo ku dubnaa, fiidiyoga Qadiir dhimashadiisa ku dubnaa ayuu u keenaa oo gurigooda yaalay. Marka taleefanka markuu u keeno kan isticmaalay kale idan aaday u farxisaa Bedir la-aan waay xaafad marka taga ayaa sida ay leedahay xaafada tagaysa Yasmina u dhiisa maxalaa ay leedahay u dhiisa taleefanka. Taleefankana ay Uljaan soo sii leedahay u farxisaa. Marka Leila taleefanka markay furto ee fiirisaba waxay arkaysaa macnaha caakif gabadhiisa Maliisa. Marka ayagoo fiidiyogu macnaha duubaayo fiidiyogu marka xoogaa kadib baaskiilka Qadiir ayaa meesha mareysa, baabuurka la urfanaa. Marka wayna xisaa gabadhan lagu magacaabo Leila. Hadalka aasi ay ugu sheekeen sabeenkii soxsanaysa oo ahaa macnaha aniga waxaa la dhashay walaalkii iga been Cumar inkasta walaalkii uu aheen oo Yasmin iyo la dhashay, aniga dagtay waxaa laga yaabaa inuu iga fogaado oo iga tago. Ana hadda walaalka la imaraxma la xaas ugu leedahay walaalkii hore ayuu u dhintay Qadiir ayaa lagu magacaabaa. Camal xaas ay ku leedahay shil ayuu ku dhintay. Marka waxay arkaysaa dhimashadiisa wayna xeesaa oo aasi walaalkeeda Qadiir waa mid kacmaan ay ku leedahay. Haddaba aan kasii gudubno waxaa guriga imaanaya guriga Uljaan ninka lagu magacaabo macnaha Tolga aabihiisa. Uljaana wuxuu ku leeyahay aaw Tolga haddaba Tolga ayaan u baahnaa waa ku qeylinaa. Marka Tolga wuxuu heer inuu iswawaalo laakiin wuxuu arkaa aabaha inuu zaa'id yahay, qeylidiisa zaa'id tahay, waa cabsanaa. Haddana biskoolad ayuu dareemaa. Marka Tolga ayaa soo xararaa guriga imaanaa. Tolga lagu qeylinaa asagana waa iskaxnaa. Tolga waa qeylinaa adi biskoolada ugu jirta. Tolga isla markuu arkaa biskoolada waa dareemaa. Kadib ama biskoolada ay soo waxsanaa asagoo ku waasanaa qeylinaa aabaha. Marka Uljaan wuxuu leeyahay sheydaana saara baashan ee ka leh jib xaas uu ku leeyahay aabaha wadiida oo qeylina. Marka Uljaan wuxuu sameynaa kursi uu soo qabanaa ninkaana madaxa ugu jabinaa. Kahor horta intuusan Tolga imaan aabahan guriga alaabta dhan uu jabiyay, xitaa dhalada guriga uu jabiyay. Wuxuu rabtay malahan lacagta asima dhiibi loo talo. Adii markaan aragna kursi madaxa lagu jabiyay ayaga way ka ordayaan. Marka labadoodu albaabka ku soo xiraan way ordayaan. Uljaana meel ku dhaxaya Tolgaa soo bixinaya soo jiisayo cararaan. Aabaha markuu soo baxay ku soo dhaw cararaa laamiga la soo maraa. Marka laamiga soo la maraa Tolga gaari asoo dardarro Uljaana dafsiisiina macnaha si kala tuuraayo. Labadoodu way gudbayaan aabaha soo socoraya ma filnaynin gaariga jigsiina. Marka sida darteeda aabaha biskooldiisa xagga ay ku dhaceysa asagana meesha ayuu xoran yahay. Waxaa loo badinayaa inuu dhimanayo. Aan iska dhahno aabahan wuu dhimanayaa, ilaan waxaan aragnay warbixino fara badan oo sheegay isagana dhimanayo xalqada goos-gooskeeda markuu soo bax kadib. Haddaba maxaa la hayay aan aragno qofka gaariga waday. Gaariga waxaa waday ninka naagtiisa orhaa naagtiisa shanguul ma ahan ee waa goonol. Goonol ayaa gaariga waday. Markay aragtay in shirgay gashana waa in xaysaa. Xalqadana meeshaas ayay kusoo gogobaysaa. Masirka kaalda shirim xaqiiqooyin qaar way soo baxayaan. Inkasta ay soo baxayaan haddana waxyaaba qaar ayay soo dhexgelinayaan sida duruug iyo aasiyo macnaha oo khilaafkood cuman iyo waxyaaba kale ay soo dhexgelinayaan. Kulli waa arkayna meesha uu ku dhammaan doono. Daawada haddii ay tahay markaa kugu reysa adna soo booqato, waxaan ka cabsanaynaa inaad subscribe, inaad saarta like, aad nagu dhiirogeliso. Mahadsanid.